xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Sabti ah waxay kulankoodi caadiga ahaa ku yeesheen xarunta ku meel gaarka ah ee filaha Hargeysa. Ajendaha kulankan ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dambiyada la xiriira galmada. Xilibanada qaar ee baarlamaanka ayaa diiday ka doodista xeerkan ayagoona ku tilmaamay in uu xeerkan ka hor imaanayo shareecada Islaamka. Annagu waxay diinteena noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo gururiyey oo ay u turjuman tahay maratay dad kale oo bilaa xataa diina inay yihiin laga yaabo in la soo qaato oo dad muslim ah oo annaga hadda oo aan ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah madana guddoomiye looma cukanto cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa doodda galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugan nahayne wax badan oo qaar daran baa ka jira, nin nin aroosa, naag naag aroosa, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo qulan baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wadiinina wa iimaanina an iimaanina wa taqaaliidina ayah ayaan waxaan ku diidnay ajandaan inaan ka doodno hallaan dalaadeed nabo nashibarkeenalwe kan waa bulaacad sharci maah. anigu waxaan soo jeedinayaa in ajandahan la keenay dood ma badna in la saxbiyo kursi wuxuu yahay xeerka ciqaabta soomaaliyeed ayuu ku yaallaa kursi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta soomaaliyeed uu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulaayo hadda laga soo saaro ya wax cusub oo haddana madax kale loo yeero kasii faaxisho badan ya kasii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Wuxuu leeyahay qodobka saddexaad ee dastuurka, dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka, waa hagaag gabdhaha la kufsada iyo dembiyada faldembiyeedada dalkeenna ka dhaca. Faldembiyeed aan la qaadin sharcigiisa aan la qaadin malaha, kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay gaalka ay ka dhacay waad ogeedeen, wiilishii muxuu ahaayeen dhibkaas geystay gidigood qisqaasaa lagu xukumay waa la leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa guddoomiye sharcigan muxuu ahaa ajandiisa hadda aan diidni waa sharci, waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonaa waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa la midka aba shareecada Islaamka ayaa qeexaysa. Dhanka kalena xilibanada kale ee qaar ayaa ogolaaday in marka laga doodo sharcigan, ayagoona sheegay in xilibanada diidan sharcigan ay keenaan aayada sheegaya in aan laga hadlin sharcigan. Shareecada Islaamka meelay ku diiday in laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysa waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto. Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta caruurta yararka loo geysanayo, waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro, wixii khaldana waa la saxaa. Waxa ugu horeeyo khalda waa magaca, xeerka magaciisa khaldan, xeerka magaciisa anigu waxaan qabaa in laga dhigo, xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo. Dembiyada jinsiga markaan leeyahay, gabdhaha waxaa loo geystaa dembi badan oon ahayn kufsi keliya. Markay shaqo meel ka doonanayso waxa weeye waa dhibaateeya, waxyaaba badan baa jira. Marka in laga dhigo aniga qabaa qodob, qodobka labaad, midda labaad oo loo baahan la saxana waxay tahay raaca sharcigu maraayo waay. Sharcigu marna wuxuu ku yimaadaa wadada oo xukuumadda wasaaradaha keenta, marna waa mashruuc sharciyo waxaa soo diyaariya guddi ama xubno baarlamaan ka mid a. Gabadha halkan ka hadashay oo guddiga ka mid a waxay sheegtay inuu xeerkii uu ilaa shan xaba gaaray. Kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa ahaa mid xasaasi ah, iyadoona xildhibaanada u kala baxeen kuwa ogolka doodista sharcigan iyo kuwa ka soo horjeeda.